دولد هوسه ايا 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 هرجيسالي ما هي خبطه وحيكون مشغوش دوحي غلطي لا دورتي دوحي بيكون مشغوش دو حاسي ودد ما وحويا افر يلا واتك ساعات دوحي بيجوغان او يكون مشغوله ودوين كي وحبا كما يقبل ميلا يرتا تابتين اي وحصارين كب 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 كبير كبير صارين او سيدي برغي هره او كلا ايا ايا كوار كيماش ودو مجرسو ودو دولة دهوس اينو ايسا او هرغيسا مرتا مجرسو واحد لحير سلا مركا اوحان ليه ما يركا اللو يارو الله يرادو انت اينو يارنو ان نيرانو وارو دوين كمحاد كقبا وحال اولا الله دولة دهوس وشغيسا سنوغل الحالة او شغيسا hormoodna waxa uu amaayarka waxaan ku aamaneynaa waxa weeye wax qabadkiisa wax kale oo aanu ku aragno ma ahe waa wax qabadkii uu liba hargeysa caasimada uu ka qabtay haday dooxyada tahay haday meelii biyo mareenka tahay haday xitaa xaafadii baa nadaafad helay waxa kale oo uu ayadood hoos qabtay ninkii magaca dhaxmaray waa dhaxmaray ninkii ka xidhnaa waa ka xidhay marka laga bilaabo meen dhaqtarka macneeyay meesha la yaalo baanka weyn ilaa nayu hargeysa afkeedo banaantahay waxa ka dhisnaa calisho kabadhada wax lagu iibiyo kabaha lagu iibiyo laakiin baawurtiyo midba meeshu doonaya dhiganayo haddii aad duurka martaan idinku waxaa dareemi lahaydeen jaamka magaalada hadda gobolku markuu dhacay waagu ma ku baray rag baa taagan gaarina baakin ma istaagi karo miisaska dad meel dhigo ah waxa qabad wey jaamku ka baxday baawurtu markii halka dhaafto inta jaamka waxa ino ahay toonka yar inta magaalada dhexdeeda waaheen inta sayno ahay oo baawurtu ku xubujitaay inta way nadiifiyeenay gaari bilaasina waa taagan yahay iyo taraafikadi hal baakin laba dhigaad la dhigaa taarka laga furay anuu intaas ku hableenaya waxaan leeyahay wax qabadku kulli mar ma wada yimaade isteeb isteeb uu socday hadda waxay qabareen markaas iyo gudoomiyooduba waana ku hambalyeynaya waana ku taageerayna waxaan ina kale ka fiican inaan wixii aan la qabo karno la qabanaayo taas waa qodobka dowladaha hoose iyo maayarka